بسم الله الرحمن الرحيم دهر وناك سندق استيال قوضب بضا ورارك إذا عد الشبه اللد دهر نمضان إذين هاي سوحا كم إذا فافاهي نكل الدوان أوكا صوبح يقرح قسارق استي أوكا دعاي دوليت كدق مذا بردالي قبل كباي إذا ما كتير سنو كوة دولد فدرال كصوماليا أوقرح من اللغولة إكتاي مغالة بلد وين إحرنت قبل كهيران maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo dood adag ka yeelan doona sidoo loo qaybsanayo 100 milyan oo ka timid bangiga adduunka siyaasiyiin Soomaaliyeed oo sheegay khilaafka dawladda dhexe iyo sidoo kale dawlad goboleedyada in saameyn uu ku yeelan karo howlgalada lagu la dagaalamayo dagaalyahanada al shabaab gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo lagu baaqay in uu shacabka Muqdisho u furo wadooyinka xiran oo dhibaato weyn ay ku qabaan dawladda talyaaniga oo sheegtay in qayb ay ka noqonayso taageerada la siinayo Soomaaliya ee dhinaca dhaqaalaha ee lagu la dagaalamayo al shabaab wararka dibadda shabeelada duhurnimadan idin haysa waxaa ka mid ah dhulgariir ku dhuftay dalka New Guinea iyo sidoo kale warar ka dhacay dalka Mali gudbintan warka duhurnimo waxaa taaba galiyay isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian isbitaalka waxaa ka howlgala Dr. Faris oo noqday dhaqtarka ugu wanaagsan ee daaweynta iyo qalliimada cudurada ku dhaca sanka cunaha iyo dhagaha ENT waana dhaqtarka kaliya ee isticmaala qalabka lagu cabiro maqalka dhagaha dhaqtarku wuxuu fulinayaa qalliimo lacag la'aan ku xirno Somali Syrian waduhurnimo ahada taariikhduna ay ku beegan tahay 11ka bisha 9aad 2022 warkaasi oo dhana waxa la diyaaraa Nafiso Xuseen Cabdi Mahadsanid Xasan Kaafi Haaji Maxamed duhur wanaagsan dhigistiyaal waxaad ku soo dhawaataan warka duhurnimo ee raadiyaha Shabeelle aan ku bilaabay faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay duuleedka degmada Bardaale ee gobolka Bay Cabdi Qadir Cabdirahiin Ibraahin ayaa baqadaya warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha uu geystay qarax xoogan oo barqanimadii maanta ka dhacay duuleedka degmada Bardaale ee gobolka Bay qaraxan oo ahaa miinada kuwa dhulka lagu aaso ayaa wararku waxay sheegayaan inuu heleelay motobajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah oo ka soo ambabaxay degmada Bardaale isla markaana ku sii jeeday deegaan lagu magacaabay Cildheere oo hoostaga isla degmada Bardaale laba qof oo rayida ayaa ku geeriyooday weerarkaas halka hal qof oo kalena uu ku dhaawacmay sida uu Shabeelle u xaqiijiyay gudoomiyaha deegaanka Cildheere oo ka tirsan gobolka Bay hoonastaga degmada Bardaale qaraxa kadib ciidamada ka tirsan kuwa dawladda ayaa waxay tageen halka uu qaraxu ka dhacay iyaga oo baaris ay sameeyeen gacanta ku soo dhigay hal qof oo la sheegay inuu ka agdhowaa nawaaxiga meesha uu qaraxu ka dhacay waxayna sheegeen in ay baaritaan ku sameyn doonaan qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo asbuuci ayna ka soo gudubnay sidan oo kale qarax xoogan uu ka dhacay duuleedka degmada Bardaale isla markaana uu sababay dhimashada hal cunug oo ka yar da'da 5 sano jir xogihii u dambeeyay waxa ay tilmaamayaan in ciidamada dawladda Soomaaliya ay aagaasi ka bilaabeen howlgal mina baarisa maadaama toddobaadyada soo aadan la filayo in gobolka Bay gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Bardaale uu ka dhaco howlgal ay sameeyaan ciidamada dawladda sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ah ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ayaa iyaguna waxay laba jibaareen howlgallada ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyadoo asbuucii hore sidan oo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed uu shir gudoomiyay shir looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo qaadi lahaa duulan ka dhana Al-Shabaab dhinaca kale ciidamada ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya ayaa qarax miino lagu eegtay bartamaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay qarax ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kaasi oo haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamada ka tirsan booliska magaalada Baladweyne gaar ahaan kuwa miino baarista xilli uu marayay wadada laamiga ah ee isku xirta gudaha magaalada iyo garoonka diyaaradaha ee Ugaas Qaliif wararka ayaa sheegaya in gaariga uu qaraxa ku qabsaday xaafada Xawataako gaar ahaan laanta Nuur Xawaad wuxuuna ka dhashay miino dhulka lagu aasay ugu yaraan 3 askari ayaa ku dhaawacantay qaraxan kuwaasi oo la geeyay isbitaalka ciidamada ATMIS ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaale ee duuleedka magaalada Baladweyne ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amaanka
ee magaalada Baladweyne oo ku aadan qaraxaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta uu qaraxu ka dhacay howlgallo ka sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markana madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa kulan adag ka yeelan doona sida loo qaybsan doono lacag dhan 100 milyan oo ka timid Bangiga Adduunka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa anbaqaadaya. Sida ay sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa shir adag ka yeelan doona lacag dhan 100 milyan oo dollar, taas oo ka timid Bangiga Adduunka. Waxaa muuqata in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay aad ugu jahwareersan yihiin fahamka habraaca kaalmada caalamka, sababtoo ah muddo 10 sano ah laguma guuleysan dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah oo asaas u noqon lahaa habraaca maamulka maaliyadda qaranka oo miisaaniyadaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose lagu soo bandhigi lahaa. Sidaa darteed, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waxay isku haystaan wax qaybsi la garan la'yahay sababta, kaas oo caqabad ku ah howlgalka dowladda federaalka. 27-kii bishii Luulyo ee lasoo dhaafay, Bangiga Adduunku waxuu ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu deeqay lacag dhan 100 milyan, lacagtaas oo ah kamida miisaaniyadda 2022-ka. Soomaaliya oo 100 milyan Bangiga Adduunka uga timid, ku xoojinaysa daahfurka maaliyadda dowladda iyo kobaca furan ee dhaqaalaha gaarka ah. Qoraalkani waxa uu tilmaamayaa in ujeedooyinka lacagtaasi ay tahay taageeridda sii wadidda howlaha lagu hiigsanayo yoolka dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta, taageeridda daahfuraanta miisaaniyadda dowladda iyo kordhinta dakhliga cashuuraha lagu gaarayo iswaafajinta cashuuraha dekedaha iyo hagaajinta wax isugudbinta dowladda federaalka dhexdeeda ah. Asaas u noqoshada hagaajinta maamulka maaliyadda dhexdeeda ah si loo adkeeyo ajendaha kor u qaadidda xasiloonida iyo kartida dowladda oo muhiim u ah dhiirigelinta kobaca dhaqaalaha furan, kaas oo ay ku xiran tahay horumarinta kalsoonida daahfurnaanta maamulka maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wakiilka Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya waxa ay tiri talaabada 100 milyan waxay kobcinaysaa maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uu saameyn ku yeelan karo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sikiriye Axmed Muuse ayaa anbaqaadaya. Gobolada dalka waxaa ka soconaya dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab oo iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Meelaha qaar sida gobolka Hiiraan ayaa laga soo sheegayaa in ciidamadu ay horumaro ka sameynayaan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ismariwaaga siyaasadeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uu saameyn ku yeelan karo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdulle Faarax Xirsi oo la hadlayay warbaahinta Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in dagaalada ka socda gobolada dalka ay ku bilaabmeen guux ka yimid bulshooyinka ku nool gobolada uu ka socdo, waxaase uu tilmaamay in muhiim ay tahay in madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay meesha ka saaraan xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan dhexdooda. Arrintaas iyada ah midda koowaad, howlgalka socda waxaa soo baxay wax aan loo dul qaadan karin oo ah in dadka waagii hore waxay ku dhuuman jireen nimanka leera Shabaab iyo Daacisha wixii lamid ah dowladdan la dirinayna waxaan raan samaynaynaa. Hadda way ka gudubtay oo waxay u gudubtay dadweynihii in la baabi'inayo, la gubayo, waana la arkay. Taas ayaa difaaca cidii ka hortimaada ayaday khaas ku tahay. Waxaan leeyahay in lagu ciqaabo qofkii ama kooxdii ama deegaankii difaacaas dalka ka hor yimaada, maxaa yeelay meel loo baxsada ayaa la waayey, difaaca laguma qaybsami karo. Taas waa middaas. Qaabka kaloo siyaasadda ah oo qof wax jeclaysanayo, waxa haddii maamulka oo madaxda ka yahay ay raalli ka yihiin, dowladda dhexena caqabad uusan ku ahayn, horeyna doorashadii loo soo galay uusan xadgudub ku samaynin maamulkaasu, waxa weeye tixgelin ayuu leeyahay. Laakiin ciddii sharciga burburisay shalay ahayd dadka caqabada ku ah ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda ku ah, haddana kuwa cadow soo kaashaday la sheegayey ama ayba jiraanba waa jiraane, kuwaas ayaga ah maandeydkooda hadday dhammaystaan ummadda Soomaaliyeed ay lamid yihiin hoggaan u sii noqon maayaan.
magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in uu ka furmo shir ay isugu iimaanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowlada dhexe, kaasi oo lagu gorfeyn doono xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan tabashooyinka madaxda dowlad goboleedyada qaar ay ka qabaan dowlada dhexe. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa lagu baaqay inuu shacabka gobolka Banaadir uu u furo wadooyinka xirxiran ee ku yaala magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa inoo haya warbixinta warkan. Todobadii bishan aanu ku guda jirnay ee Sebtembar ayaa loo magacaabay in uu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Afar maalin oo magacaaban yahay duqa magaalada Muqdisho waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo gudoomiye Madaale oo mar kale isku diyaarinaya in uu hogaamiyo caasimada ay ku nool yihiin 4 million oo Soomaali ah. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa looga digay in maamulkiisa sumad ay u noqoto in albaabada uu ka soo xirto shacab u baahan nidaam dowlad hoose oo dhammaystiran iyo maamul ka dhageysta soo gudbinta caqabadaha ay wajahayaan si wax looga qabto. Injineer Nuur Sheekh Cali waxa uu ka mid yahay aqoonyahanada Soomaaliyeed ee sida weyn u garanaya gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa uu ugu baaqay in uu ka dhabeeyo hadalladii uu ka jeedin jiray fagaaraha, sida in la furo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho oo dhibaato weyn ay ku qabaan shacabka, soo celinta bilicda, ka shaqaynta amniga, iyo in albaabada xafiiskiisa uu u furo shacabka si ay ula wadaagaan waxa jira. Inuu wadooyinkii biyaha ay fadhiyaan oo burbur iyo magaranaysa meelay shacabka maraan aysan jirin, hadday ahaan lahayd isu socodkii gaadiidka iyo magaranaysa saxmada gobolka Banaadir ka jirta oo magaranaysa halka kilomitir loo soconaya hal shac, intaasba waxa waaye waa qodobo horyaala. Waxaan ognahay mar walba inuu ku qeylin jiray guduqa magaalada Muqdisho intuu ahaa maaragtay shacabka sidaa raba kale, intuu ahaa wadooyin baa xiran, dadkii baa lacnaadaya, dadkii baa sidaa la yeeraya. Maanta talada asaga ee qalinkiisii iyo maaragtay abaamirkiisa ee ku jirtaa wuxuu shalay noo sheegay oo maaragtay workshopyan ka qabta mise seminaare ka hadlay waa inuu ka dhabeeyaa oo wadooyinka shacabka Soomaaliyeed u furaa oo magaranaysa wadooyinka xirxiran. Haddii ahaan la socodka koonfurta iyo waqooyiga Muqdisho wadada keliya la marahay waa wadadaas, inta kale waa xirin yihiin waxa ku go-an ganjeelo inaa ku go-an. Marka in maaragtay shacabka loo aflamarin habaabin arrintaasi waa nasiib darro. Marka waxaa hor yaalo dhan waa arrimaha noocaas oo kale. Marka waxaan ka fadhinaa kaga fadhinaa duqa magaalada Muqdisho waa in xafiiskiisii u fataxa. Waxaan ogahay hadda ka hor aniga Aadan saaxiib loo ahayo martaqaan waana la shaqeyn jiray oo magaranaysa arrimo badanaan kala shaqeyn jiray. Marka dadka shacabka uma furna Yuusuf xafiiskiisa uma furnaan jirin oo magaranaysaa dad waxaa ku hareereysanaa aada u qariban oo maaragtay dadka aad iyo aada ula macaamila xun. Marka dadkaasina waa inuu iska ilaaliyaa maaragtay dad maaragtay professional aqoonyahanaa. Shacabkana waa inuu siiyaa 2 days maalmaha 6 maalmood oo shaqada waa inuu 2 days 3 days ka siiyaa shacabka si uula kulmi lahaa. Shacab iyo siyaasiyiin badan ayaa indhaha ku haya qorshaha mar kale uu ku hogaamin doono gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo mar kale xilkaasi loo magacaabay. Halka aad warkaasi duhurnimo dhegeystayaal kala socotaana waa raadiyaha Shabeelle. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.6 ayaa ku dhuftay dalka Baabua, kaasi oo burburiyey dhismayaal waxaana uu dhaliyey dhulgo waxaana ku dhintay ugu yaraan 5 qof. Hay-adda sahanka dhulka ee Mareykanka ayaa sheegtay in dhulgariirku uu ka dhacay meel qoto dheer oo 61 kiilomitir u jirta qiyaastii bariga magaaladaasi subaxnimadii axadda maanta ah. Xildhibaan maxalli ah oo lagu magacaabo Kezi ayaa sheegay in ugu yaraan 2 qof ay ku dhimatay tuulooyinka fogfog ee buuraleyda ah, iyadoo 4 kalena la duuliyey isbitaalka iyagoo xaaladooda lala tacaalayo. Dhulgariirkan waxa waa wax caadi ah Baabua, kaasi oo ku fadhiya badweynta Pacific-ga. Dhulgariirka cabirkiisu dhan yahay 7.5 ayaana 2018 ku dhuftay buuraleyda fog ee dalka, waxaana ku dhintay in ka badan 100 qof. Kumanaan gurina waa ay burbureen. Dalka ay jaarka yihiin Indonesia sanadkii 2004 ayaa dhulgariir cabirkiisu dhan yahay 9.1 waxa uu dhaliyey in qasaare, taasi oo ay ku dhinteen 220,000 gobolka oo dhan. Ugu dambeyntiina, maleeshiyaad ka tirsan Daacish ayaa ku dhawaad 30 qof oo rayid ah ku dilay dalka Mali weerar todobaadkan ka dhacay magaalo ku taala gobolka rabshaduhu ay ka socdaan ee xuduud kala leh Burkina Faso iyo Niger, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters.
oo soo xiganaysa isbahaysiga maleeshiyaadka taageersan dowladda. Isbahaysigan oo loo yaqaano madaxda ayaa sheegay in dhowr boqol oo dagaalyahan ay soo weerareen dagaalyahanadooda ayna ku qasbeen inay dib u gurtaan talaadadii meel u dhow taallada gobolka oo ah goob kulul oo muddo dheer ay ka jireen rabshado jihaad iyo maleeshiyaad. Gudahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad ka dhageysanayseen raadiyaha Shabeelle waa naginta. Cid warkeena sheego waxay dib uga dhageysan karaan webbijkan internetka ku leenahay ee shabeelle media.com.